warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska xuquuqal insaanka madaxa banaan ee somaliland ayaa cambaareeyay sharci darana ku tilmaamay xadhigga xukuumadda somaliland kula kacday dhallinyaro isugu jirta saxafi siyaasi ka tirsan xisbiga wadani warsaxaafadeedkan ayaa lagu sheegay xadhigga lagula kacay dhallinyarada gebiley ku xidhan 22-kii bishii 10-aad sanadkan 2020-ka waxaa booliska somaliland gebiley ku xidhay farxaan cabdi aw ciise oo ah wariye ka tirsan telefishinka home cable tv boonia cabdi abiib oo ah guddoomiye ku xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani iyo ayaa leh cumar dagaal xadhigga boonia ayaa yimid kadib markii uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay sidii ay gebiley gobol buuxa u noqon lahayd wariyaha ayaa isna ahaa qofkii warbixintaasi duubay halka ayaalana uu taageeray 24-kii bishii 10-aad 2020-ka ayaa la horkeenay maxkamadda gebiley iyadoo oo loo jaray 7 cisho oo rumaana ama xabsi ku sii hayna haddana waxay ku xidhan yihiin jeelka weyn ee gebiley xadhigga dhallinyaradani waxa uu liddi ku yahay dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga xuquuqda aadamaha qodobka 27-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka somaliland waxa uu damaanad qaadayaa in qofku uu xaq u leeyahay inuu raygiisa ku cabiri karo hab qoraala hadala gabay ah ama qaab kale dastuurka somaliland waxa uu sidoo kale reebayaa in qofka xorriyadiisa si aan sharci ahayn looga qaado sida ku cad qodobka 25-aad farqadiisa 2-aad ee dastuurka somaliland qofna xorriyadiisa loogama qaadi karo si aan sharcigu bannayn xaruntu waxay aad uga walaacsan tahay xadhigga macna darrada ah ee had iyo goor lagula kacayo deedka rayigooda cabira ugu dambayn xaruntu waxa ay soo jeedinaysaa in la joojiyo xadhigga dastuurka khilaafsan isla markaasna si dhaqso ah xorriyadooda loogu soo celiyo dhammaan dhallinyaradan xidhan war-saxaafadeedkan waxaa ku saxeixnaa guddoomiyaha xafiiska xuquuqal insaanka madaxa banaan ee somaliland yaasmiin cumar xaaji maxamuud xamse xaid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa